يعني إيه يرقى كود حتى صور يرقى هالهر صور إذا كنت سيدونا هدي الله يدمو وحاوية مركة إثيوبيا نول عدالة دفردو قاعدة كان نكتاي نول محل إلى هذا دهنا الآن تأيي الرسورس الآن تأيي خير الآن كأي قاعدة كان نكتاي بوها مدرر ولينا ولي هاي حتى سنة كان قديه إسا جامعة إلى هذا أكسفورد يونيفرسيتي باو حيسا ميسي ريسيرش ريسيرش كاس أدون كورنان باي كوسا ميسا ريسيرش كاس أدون كورنان اي كوسا ميسي وحي عبري سي او قياسي سي بنا آدم كهر مركيسا مركا إيو غاتشادا مالتي دايميشنال بوفرتي اندكس مركا تدكا ينالوشو دا يا عالم كورنان يي باران إثيوبيا سيدي هوري لوشا وحي نقطي ودن كالابات وغو فقير سن عالم كان اينو كدر نولا مركا هدي اد ربطان اد بويتك حسين ايسان انو هذا كان هرنا عوغا نغا يا ميلا كالان اسعبا لكن هدي اد حسين ايسان ان اد سي باران وحاد كيه دي كار ايسان هالكاس OPHI و Oxford University website كيدا هالكاس باد سيدي اي كتيمت iyo aad ku helaysaan baaritaanka la sameeyay iyo xaqiiqda waddanka koobaadi graaf baa la sameeyay wuxuu noqday Niger ma arki kartaan baalka waan ka xumaaway yar balleeri weeyaan marka ma waddanka koobaad ee adduunka ugu faqiirsani wuxuu noqday Niger waddanka labaadna wuxuu noqday Ethiopia waddanka saddexaadi waxaan u maleynayaa Mali buu noqday waddanka afraad Central African Republic meelahaas and Ethiopia innaga la inaga gadayo ma kama hadlayo ta innaga la inaga gadayo ee ujeedada gaarka ah iyada waan u soo dhaadhici doonaa laakiin Itoobiyada dabtihi maanta waa waddanka ugu fiqirsan caalamka ee labaad hal waddan oo Niger la yiraahdo ka horeeya marka nolosha runta ah iyo ee aasaasiga ah aan ka hadlayna midda labaad waxa weeyaan ummad marka aad rabto inaad ogaato dab ahaan dhaqankeeda iyo nolosheeda waxaa la fiiriyaa waxyaalaha la fiiriyaa waxaa ka mid ah murtideeda sida mahmahaha oo kale Ethiopia waxay ahaan jirtay markaan leenahay waddanka gaajada hal mahmahaan idii sheegay mahmahaha Ethiopia waxaa ka mid ahaan jiray waxaa la yiraahdaa weli way jirtaa mahmahadaas dad weydiisaa waad ogaan kartaa waddan macnaha dad dhan oo ilmo ilaa 15 sano intuu ka gaadhayaan weligii hilib cunin baa jiri jiray ama ka weyn hilibku hadduu si kasta u xumaado ma ayna duuri jirin marka mahmahda aad baan u jeedaa dadna cuntay cunayaan waxa weeye raalli waad haanaysaa mahmahad xabashiya waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa yazamartil yasiigaatil macnaha qaraabo islaysay macnaha xurgufta reeraha dhex martaay waxay la mid tahay macna male macnaha waxay la mid tahay sidii hilib xiriyeeshay oo kale yazamartil macnaha waxa weeye qaraabana iyo ehelna isku dhac loogama tago hilibna dixri loogama tago macnaha dadka gaajo halkaa ka gaadhay ee murtidoodu sidaa tahay iyo ahaan jiray waxa weeye maantadan aynu taagannahay magaalada Addis Ababa saf waxaa loo galaa saliidda cuntada lagu karsado iyo sonkorta iyo in taxi la raaco maanta saf baa loo galaa sidaad arkaysaan sawirka waa iska balweeri laakiin waxaan ka soo qaaday xogaha ugu dambeeya ee maxaa la yidhaahdaa meelaha ay ku faafsadaan wararka miiryaha Itoobiyaanka yaan ka soo qaaday biyaha ilaa arooriya waad aragtay waa magaalooyinkii ugu waaweynaa hal milyan oo caruura oo Ethiopiana yaa istiriidyada ku nool maanta qaarkood waxay ku nool yihiin qashinka waxaasi waa qashin la daadinayo marka waxaan sheegi lahaaba sawirkiiba madow ahoo digada kasii dhigaya laakiin waa qashin la daadinayo qashinkay ku nool yihiin marka sawirkan markii lasoo dhigay waxaan xasuustaa meelihii lagu doodayay ee lahaa Ethiopia qashinkay ku nooshahay yar Soomaali oo dhalinyarta dhalinyarada ka mid ah wuxuu yidhi waxay laakiinna dheer yihiin annagu waan gaajaysannahay
لكن حرية قشك كل عنا وملهم يجوا حرية بين الديره قشك هذا ويعني كلام لكن أنا جوا حرية حتى قشك كل عنا ملهم الله شتتك وانو صوص هذا and مركا تتك قاتشنا سيدع كا وحاي كتر تاجيه نوا قشك ها وحاي كتر تاجيه نوا قشك وي okay إثيوبيا مركا قاتشها كا كمرس كما الله يو سوّر هذا السوق هذا كما الله يو أنت هذا بالعواطية إقتصادي جد وبومين أد موسع لا كما الله يو تاسو شيء ده كلام كار على جلية تو إقتصادي جد وبومين هذا أفرت السنة حتى هدو سيدنا كوسي سعلو ما إيمان كرتوا حتى هير ليلة لقوق العول ليلة هذا قال هذا مال في عقيم أوكي أنا كجدكم إثيوبيا لوك ليلة هذا ما أنت لا يسكوك هكواي عيب هو يسبح ماله مرك اللورد يقو مال كملا oo inta casa xariirada iyo dhanwata inta casi waa ogaadeey waa dhulka Soomaalidu degto ee loo yaqaan ogaadeeyriya magarad halkaas intaas macnaha inteeda badan Itoobiyada leediiba sheegayo dhul ahaan markii laga hadlo saddex meelood meel inaga ah oo inaga iska leh marka inta weeye inta ay ku jirto hadii aad maqashaan nolosha Itoobiya iyo damacoodu mustaqbalka halkaas ku jira waxaa ku jira waa dhul teelteel loo degan yahay oo dad fara badan ima degan beer ahaan iyo nolol ahaan way ugu baahan yihiin khayraad ahaanna way ugu baahan yihiin okay innagu dalka weyn xisaabsana innaga iska leh baan leen laakiin waxaan idin tusi Itoobiya waxa uu u yahay marka inagu wadankeenii yahay leenahay laami iyo maxay baa leenooga sameeyay aan ka hadlayno ee dadka qaarkii ay riyadaas madaxa kaga jirtay lagu wareerinayo hadii inaga u dal inoo yahay Itoobiya 22 blog oo shidaalka laga qodo u yahay wuxuu u deeyray yahay oo dhulkaasi uu reserve u yahay oo sida loo balo gareeyay taa waxaan ka soo qaadayna maamulka caalamiga sida Itoobiya u diyaarsatay marka hadii inaga uu wadankeenii oo laami laga dhaxsameeyay yahay Itoobiya wuxuu u yahay wadanka dhari 22 blog oo shidaalka laga qodo haday xabadu istaagto marka ma maxaa dhici jiray maan baray iyo maan bilaa ya inaguna waxaan leenahay waxba laga yar sameeyay iyo maxay baa laga hadlay wadankeenii baan leenahay iyadana Itoobiyana waxay u tahay sites laga qodo shidaalka map keenina wakaas koy laatan reference ga wadi si doona hadii aad u baahataan cid u baahatay inay si danayna si xisay si reeds okay waxa jira ninkaas idii muuqda waxa la yiraahdaa Tawarros Shanaafi cid arki karta Tawarros Shanaafi baa la yiraahdaa ninka Tawarros Shanaafi waa nin amhaara oo shirkad shidaalka qadoon wax kale yahay ninka fagaarayaasha caalamka la taga shidaalka ogaadeeriya iyo arintii waa asad sheegaya 400 oo kun oo foostaan ka soo saarayna maalinki ninka oranaya hadalka laga hayo ee Reuters xataa qortay waa Tawarros Shanaafi innagu reerheenna ma aha hadda reer isu kala qaada afkeenna kuma hadlo diinteenna ma laha meel ku dhashay war uma hayno wax uu samaynayana waxa uu ka hadlaya ee uu go'aaminayaana waa dhulkeennii mustaqbalkii caruurkeenna dhaxalkeennina halkaasaa lagu qaybiyaa innaguna qabyaalad baan qaybinaa iyo sheeki iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sawirada iyo STV-ga moobta Tawarros Shanaafi halkaasuu la tagaa World Economic Forum buu mar walba tagaa halkaasuu ma garanaysaa ayuu ku saar xawaanteeya dadkii dilaaleyd ahaa halkaas waa fagaaro kale oo fadhiyo oo dad la fadhiyo Soomaali kuma jiro halkaas Soomaali lama geeyo qof Soomaali oo afka Soomaaliga ku hadlaya xataa haddii uu yahay ka iyaga ugu jecel iyagu ay ku adeegtaan maanta ku qulaaminaya Soomaalida inay Itoobiyaan baan nahay dhahaan isaga halkaa lama geeyo hawl kale loo dirsadaa hawl kale oo aan taa ahayn yaa loo dirsadaa isaga waa laga xanqarsadaa marka inagana sawir buu ina hor hayn
oo kaas soomaali afka soomaaliga ku hadlaya yaa aabaha baan dilay ama shirka ii imo ama kan itoobiyaanimo ama qaanteeyo odhanaya oo sawirkaasu ina horahayaa hawsha no meel kale ka socotaa wakaas tawaadroos ashanaafi weli naagtaas waxaa laya sinqinash ijigu ya habartaas xabashiyadii im waxay ahaan jirtay wasiirka macdanta ee ethiopia marka shidaalka shidaalada waxaa saxiixaa wasaaradda macdanta marka in badan bay waxay saxiixday in waqti inta ka badan aan haystaa fiicnaan lahayd laakiin shirkeennu allaha barakeeyo wuu inoo soconayaa dad badan baa sugaya laakiin waxyaalo badan oo saxiixday baanu haynaa sinqinash ijigu marka adduunku maanta wuxuu marayaa ma ogtahay waxyaalaha ugu badan waa waxa la isku dagaalayo siraac iyo dagaalka socdaayo uu ka duwan yahay xilliba waxbaa socda waabaa diimaha la isku dagaali jiray maogtahay oo diimuhu ay tartami jireen alxarb bayna almasjid walkanaais uu socon jiray kadib ulbalaarsigii iyo gumaysiyadii buu ahaa dagaalka adduunka ka taagan iyo sida waddamada loo kala googoosamayo ree yurub waa xataa dagaalada waxaa ka mid ahaa feministigii iyo haweenkaa kacdoomay oo markaa rag iyo haween isleyn ayaa la ahaa ha iska soo socota laakiin maanta waxaa la isku hayaa waa dhaqaale adduunka marka waxa loo baabo'o ama cidi u dagaalanto ama u hadlinto ama laga fikiraayo waa dhaqaale maanta marka dagaalkeedii dhaqaal dhinac kale isaga rogay sinqinish ijigu rag waaweyn oo qoodhiyo xeraala ah iyo dumar fiicfiican oo innaga inaga mid ah oo dhaanteeyo iyagu wax kale kaaga sheekeynaya iyo mustaqbalkooda in badan saxiixday ya habartaas buuraha dhaadheer ee ka timid ethiopia marka markii sinqinash ijigu iyo tawaadroos ashanaafi markuu ku saalaxwaateynayo international forumska kan soomaaliga ehe tanageehe meesha ka tawtowleysa u shaqadu hayaa eeg shaqadii wanaagsanayd iyo dhaqaalihii iyo noloshii waxaa haya tawaadroos iyo sinqinash ijigu kan laydin hor